الحمد لله رب العالمين. وقتي بدن ما هيو runtii waxaan aad iyo aad ugu xumahay wixii ka dhacay magaalada Beledweyne. runtii maantayto arintaas ayada qof lagu eedeyn karo haba yaraatee ma lahan. wax arin oo rabbaani ah waaye. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun baan leenahay. maanta oo 18 bisha Oktoobar 2019 masaa'ibta ka dhacday magaalada Beledweyne waa arin runtii yani si gaar ahaaneed noo taabanayso weeye. shacabka Soomaaliyeed qurbaha iyo dalka gudihiisa ku nool iyo dawladda Soomaaliyeed masaa'ibta meesha ka dhacday in laga jawaabo ayaa loo baahan yahay, in loo gurmida loo baahan yahay. dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka muuqato waad aragtaan, wax indhaha laga fiirsan karo ma ahan. horeyna waan ugu hadalnay. maantayto meesha dad baa ku dhintay, masaa'ib weyn baa dhacday, dad Soomaaliyeed baa naftoodii ku waayay. waa runtii maarkina muxuu ahaa raxmadda Ilaahay oo maarkina muxuu ahaa ayaana sababtay in maarkina muxuu ahaa webigii weynaa Hiiraan inuu fataho. dadka Soomaaliyeed mar walbana aniga waan ka hadlaa waxa intaysan dhicin ka hor ayaa waxaa la sameeyaa wax la yiraahdo ka hortag baa loo baahan yahay. ka hortag baa la rabaa, yani ka daba tag wax weyn oo ay tarayso ma lahan. dad baa miidkooda maantayto la laayahay. gabar baa runtii yani aan ka gartay oo la yiraahdo dahabo gabar la yiraahdo oo la taliyaha madaxweynaha waxay ahayd Hirshabeelle. maarkina muxuu ahaa Master Waare la taliyihiisa ahayd. gabadhaas maantayto nafteedii bay ku weyday meesha sayida iyo dad badan oo dad kale fara badan oo ilaa haddeertaa miidkooda la raadinayo. marka insha allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waa inay isu gurmadaan, ama dibadda jooga ama dalka jooga ama yani muxuu ahaa meel walba adduunyada inaad ka joogtaan. waxaa loo baahan yahay in loo gurmado dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan. waa laga maarmaan waaye, maxaa yeelay adduunyadan yani waxaa waaye adduunkun baa laisku caawiyaa. aakhare qof walba amalkiisii buu helayaa. waddanka waxaa saan u galay hoggaan xumo. biyahan oo kale waa biyaha adduunyada ay la'dahay waa. adduunyada biyaha noocan oo kale waa laga la'yahay. yaa biyaha noocan oo kale ah waxa waaye adduunyada way ka faydaysan lahayd. meesha annaka ayaga dhibaato nagu noqday adduunyada way ka faydaysan lahayd, laakiin ma gaarsiisanin. xadaaradaas ma lihin, maskaxdaas bislaatay ma haysano. dadkii yani muxuu ahaa waxbarashadii ummaddii qualificationkoodii waa hooseeyaa. yani waxa waaye biyahan oo kale waxaa loo baahnaa waa waxaan ka baahannahay waa waxaa laga baahan yahay. biyahan oo kale intii meel lagu keediyo lagu xareeyo ayaa loo isticmaali lahaa. korontaa laga dhalin lahaa, waxaa laga samayn lahaa yani muxuu ahaa biyo xireen baa loo samayn lahaa, beerihii baa lagu waraabsan lahaa. dadkii Soomaaliyeed oon bay u baaba'ayaan. bal tusaale, waqtigii jilaalka markii la gaaro Soomaan arkin webigii Hiiraan, webiga biyaha macnaa webigii Hiiraan ayaa biyihii maarkin waa gursaday. iyo marmaroo kale waxaan ku eedaynaa Ethiopia naga xirtay baan leenahay. dadnimo xumadeeni baan biyaha ugu faydaysan laanahay. biyihii ayagii baa marka inay naga faydaystaan noqonay. hadda biyihii meeshiina anaga ka faydaysnaan aan rabnay ayaa ayagii baa naga faydaystay. waad aragtaan guryihii baa looga cararay. magaaladii Beledweyne waa laga kala qaxay. guryihii oo dhan waxay noqdeen yani muxuu ahaa webigii iyo guryihii waa isku darsoomeen. waa arrin runtii ma arkino dhacdo aad iyo aad u foolxun waay. waa arrin aad iyo aad u foolxun in maantayto magaaladii Beledweyne dhexdeedii dooman iyo ma arkino muxuu ahaa lagu maro oo ma arkino laashish lagu maro. waa arrin nasiib darro ah. waa arrin runtii ma arkino muxuu ahaa dawladda Soomaaliyeed wasaaradda biyaha iyo ma arkino muxuu ahaa iyo waraabka in yani muxuu ahaa ummadda ay ugu faydayso biyahan in loo fikira loo baahan yahay. dad baa waddan baan ku noolnahay, qabow baa jiro, baraf baa dhacayo. barafkii asaga ahaa nafsadiisii baaba asagii haddeertan ma arkino muxuu ahaa gacan kuga bidmanaya macnaa barafkii. waddankan waagii hore baraf ayaa meel walba looga carari jiray. waddooyinkii dhan buu xirin jiray. yani meelo yar yaroo kooban ayaa ma arkino muxuu ahaa dadka iska caawin jireen, laakiin intiisa badan baraf baa qabsan jiray waddankaad u jeed. dadkii way fakereen, maskaxdii system baa la shiilay. waxaa heer la gaaray in guryo dalxiisa barafkii nafsadiisa lagu sameeyo.
waqtigii baraf ku ima weliga allah ma rumaysan lahayd ama ma aamini lahayd bakeeri baraf ah in shaah lagugu siiyo bakeeri oo baraf laga sameeyey oo baraf ah in adiga shaah lagugu siiyo ama yani kafe aad ku cabto ma aamini lahayd allah kugu dhaarshe yaa maskaxa shaqaysay iyo caqli baa shaqeeyey waxaad arkaysaa sariir baraf ah ayaa lagugu seexin mana dareemaysid barafkii asaga ah guri dhana laga dhistaa halkan xuduudan maarkin muxuu ahaa Sweden iyo maarkin muxuu ahaa ay isugu daraan yani muxuu ahaa Siberia meeshan yani Ruushka meel halkaas oo maarkin wadanka Sweden kamid ah Kiruna la yiraahdaa waxa waaye barafkii asagii baa intaasoo manaafacaad baa laga helay okay waxay ku sameeyeen way ku ciyaaraan ciyaar baa laga sameeyay waa lagu ciyaaraa barafkii baa lagu ciyaaraayo maarkin waa lagu orda wax la yiraahdo khiidoor wax la yiraahdo ayaa lagu sameeyaa hoteelada magaalada hadda aan joogo waqooyiga Sweden ninba hotel dhisaayo muxuu ku guuleystay orodkii ugu dheeraa ee barafka lagu ordo baha lagu ordo khiidoor la yiraahdo ayuu ku guuleystay Norwegian buu u dhashay caalamka dhan hoteelo waaweyn buu ka dhistay yaa oo lacagtii uu ka sameeyay way markii barafku yimid buu orday ninkii ugu orodka badnaa buu ahaa barafkii loo fikirayo maarkin muxuu ahaa lacagtaas ayada baraf ayaa dhalay okay dadka reer Hiiraan dadka wabiyadu ku nool ee Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan dardaarmaan si fiican ii dhageys barnaamijkan la share gareeyo waa wax manaafacaad leh waa wax ka hortag ah waa prevention oo muhiim u ah dadka ku nool wabiyada agtoodii si fiican ma maqashaan horta ma maqashaan markuu ugu horeyso ha la share gareeyo barnaamijka dhammaan 87 qof naf bad badbaadinaysa waxaad share gareynayso waa wax naf bini aadam lagu badbaadinayo oo allana quraankiisu ku yiri walaqad karamna bani aadama oo ilaahay quraankiisu ku yiri nafta bini aadamku wax ka qiimo badan adduunkan mala naf bad badbaadinaysa share garee barnaamijka okay waxaan rabaa dadku inaan la hadlo wadamada hadda ku noolnahay anag wabiyi malahan biisa zaid orday malahan yani meel biyo ah oo yani muxuu ahaa waaweyn baa iska jiro oo ma arkino ilaahay ku maneystay oo biyo ku jiro biyaha ma socdaan biyaha waalida qabo oo jiniga qabo oo yani muxuu ahaa oo zaid ku socdo sida yani hadda waxyaabaha baladweyne ka socdo oo kale ama wabiyadan hadda xafadeen dhibaatadaas oo kale biyahan ma qabaan ilmaha yaryarka ah markay 5 sano gaaraan hadda hilaala kamid ah dadka dabaasha la baro si fiican ii dhageysta dadku iskoolaadka waxa loo baahan yahay maadada dabaasha in lagu soo diro Soomaaliya si fiican ii dhageysta war wadan biyaad ku nooshiin mar walba waad aragtaa masaa'ibta socoto war ilmaha yaryarka ah dabaal ha la baro si u dabaashaan nafsadooda ay u badbaadiyaan ha la baro inna lillahi wa inna ilayhi raaji'un yaa aniga hadda tuuli yar aan ku dhashay wallahi oo billahi tallahi faaniga ma aan tuuli yaaq baraa wali aan ku dhashay yaa yaaq baraa way baa liiraada qofkii yaqaano yaa bohosh weyn ama tog weyn oo meesha maro oo ka soo baxo halkaas ka imaado ilaa iyo buura ka kor ka imaado oo soo maro nirga ilaa iyo bohol edo ilaa iyo waraabow ilaa iyo lehelay ma arkina muxuu ahaa ilaa iyo madagooyo oo ilaa iyo aad ku keentad yaaq baraawe tog waa isaystaa sagaal jirka ah oo yaaq baraawe ku dhashay abuurka beertiis intuu qaato gacanta asagoo saas ugu haysto ayuu ka gudbaa webigaas asaga ka waran biyaas oo socod biyaha waliba hadda kuwa beledweyne zaid uma socdaan aad wax yar way ma badno ya waxaan la yaabanahay biyaha webiga beledweyne oo si tartiiba u socdo ayaa dad ku dhamaadeen waa dabaal aqoon la'aan way waa laga yaabaa kuwa maanta meesha ku dhamaaday waxay islahaayeen idinka dad soo badbaadiyay waxa ku jiray gudoomiyii hore oo maarkina muxuu ahaa ilaahay baa badbaadiyay gobolka maarkina muxuu ahaa Hiiraan Cabdifataax afrax ayaa ku jiray baa la yiri yani dadkii maanta badbaaday yani waxa waaye qof aan asaga waxba caawin asaga is caawin karin ma ahan inuu baxo dad baan soo badbaadin inuu yiraahdo ma ahan nafsadaada waa muhiim waa qodob ugu horeeyo ya dadku waxaan rabaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliyeed ee waxaan ugu baaqayaa waliba wasiirka waqtigan xaadirka joogo waa nin Hiiraan ka soo jeeday waay master goodax ninka la yiraahdo fadlan maadada waxbarashada iskoolaadka dabaasha waa inaad ka dhigtaan waxyaabaha yani muxuu buundooyinka ugu fiican lagu bixi waa inay noqdaan waa in
ummadda Soomaaliyeed dabaashu waa in la baraa dabaashu waa muhiim waay ya biyaha waxa waaye waa masaa'ib waay biyaha haddaad aragto waa masiibo maalin walba mid baa webi qaaday hebel baa dhintay ayayaa dhimatay yani doon baa rogmatay waa la dhamaaday lagu leeyahay 10 daqiiqo qofka isma caawin karo markii masaa'ib ay dhacdo waxa loo baahan yahay self ma arkin muxuu nafsadaadi inaad evacuation u sameyn haddaad qof kale caawin weyd ala aqal adiga is caawi waa inaad bartaan dadku dabaash kan weyn waa inuu bartaa yaaq baraaway wallahi tuuladaas ayada anaa ku dhashay diinsoor bay waxay u jirtaa 66 kilomitir koonfurta diinsoor ma arkin muxuu ay ka xigtaa dadka meesha ku dhashay waxay yani dabaasha waxaad moodaa wax ilaahay ku ilhaamiyey waay waxyaabaha la yaabka leh oo aan xasuusto dabaasha xaggeeda waxaa ka mid ah nin baa jiray waxaa la dhihi jiray borow tuur la dhihi jiray reer yaaq baraaway buu ahaa biyaha korkiisu ku fariisanaya biyaha korkiis ya biyaha korkiis intuu ku fariisto wallaahi soo dhaar maahan yani wuu ku fadhiyaa qaabkuu fadhiya adiga ma sheegi karto wax gacmo laga dabaalanay ma lahan dabaal waa taad arki jirtay in la seexdo laakiin ninkan biyaha korkiis sida asagoo doon saaran oo kale intuu saas u fariisto alaabtiisa saas u qaato ayuu gudbayaa macnaha waa waxyaabaha la yaabka leh waa ya ma garat yani dadku waa in la baraa dabaashu waa muhiim waay dabaashu inaad barataan baa loo baahan yahay weliba khaasatan waxaaba waajib ku noqonaysaa oo in loo ciqaabo hadday ilmahooda keeni waayaan meesha dabaasha in xabsiga la dhiga ay mudan yihiin dadka ku nool webiyada agtoodii dadka webiyada u dhow sida webigan ma arkin oo Shabeelle sida webigan Hiiraan oo kale sida webigan Juba oo kale sida webigan Ganaano oo kale dadka agdegan waa masti inay caruurtooda dabaasha ay keenaan macallimiin haddaysan haysan anaka u soo direen hadduu ilaahay macallimiin oo Swedish ah ayaan u soo direynaa dawladdan Sweden ka codsanayna laakiin waa inaan taysiilaadkii wax walba iyo ammaankii wax walba dawladdu Soomaaliya inay nagala shaqeysaa waa inaan dad u soo dirnaa macallimiin bari karo biyaha yani sida la saga badbaadiyo xayeele waa masaa'ib xun baa dhacday waa wax laga xumaado waa arrin musiibo ah waa arrin runtii maanta wixii Hiiraan ka dhacay waa wax yani waxa laga yaabaa biyo yar oo macna aan lahayn inay maanta gabadha walaashayna dahabo ay nafteeda ku weyday oo dabaal la'aan dara dabaal ma taqaano waa masaakiin waa ya dabaal ma taqaano yani waxa waaye biyo yar oo macna aan lahayn inay ku dhimatay baa laga yaabaa war biyahan asagoo ma arkin muxuu ahaa cirki iyo dhulka isku xiran ayaa dabaal lagu maraa waxaan waa tactic waay ma ahna xoog iyo ma arkin muxuu waa xeelad baa loo baahan yahay madaxda qaranka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaya dawladda Soomaaliyeed wasaaradda waxbarashada maadadan baarlamaanka Soomaaliyeed waa inay ansixiyaan maadooyinka iskoolaadka laga barto maadooyin aan anaga u baahnayn baa iska jiro waxyaabo aan loo baahnayn baa jiro haddii hata maadooyinka amay batana isleedihiin maado ka mid ah meesha loogu saaro dabaasha la soo geliyo ya ma garat waa in dabaasha la soo geliyo dadku waa in dabaal la baraa caruurta yar hadda fiiri anug 5 jir 6 jir ah wiilkayga yarka alxamdulillaah hay'idaayo Hilaal Ismaaciil hadda dabaal ayaa la baraa waa 6 jir waay erkii baa loo soo gaday meel yar oo ayaga la eg baa lagu bilaabaa waa la sii wadaa muxuu ahaa waa yani waa waxyaabo nafsadaada ku badbaadin kartid waay maantayto beledweyne waxyaabaha ka jiro yani qof dabaal yaqaano ayaa ka badbaadi karo qof noocaas oo kale maanta oo kale qofkaas loo baahan yahay qofkaas ayaa dad maantayto badbaadin kara maantayto qaab aan ugu keeni karno malahan tuuladii yaaq baraaway haddii maantayto 30 nin laga keeni lahaa 30 ruux keliya 30 ma badno 30 nin haddii maanta yaaq baraaway laga keeni lahaa waxa hubaal ah in beledweyne maanta badbaadi lahayd xaqiiqiyan maxaa yeelay dadka in la soo gudbiyo loo baahay qofaan asaga bal kuwa wax baan badbaadinayay ku leeyihiin doon bay saariin doon ma miid lagu raadiya qof dhintay miidkiisa ma doon ba lagu raadiya war waa la quusta underground ka la galaa meelaha geedaha oo kale oo webiga markuu geed ku soo dimo oo kale geedahaas oo kale waxa waay miidka meelahaas oo kale uu galaa halkaas oo kale geedahaas ayuu dhaxda intuu ka galo geedkaas in muddo celinaa ilaa biyo ka xoog badan uu imaado yani halkaas ayuu ku jiraya inkastoo webiga hadeertan dhibaatada ugu weyn jirto waxa waaye yaxaas baa ku jiro ayaan fara badan baa ku jiro yaxaaskan waxaaba ficnaan lahayd in la laayo gebigiisaba yaxaaska nafsadiisii qaab loola dagaalama jiro in laga laayo laga sifeeyo biyaha ay noqdaan biyo kelin ah ayaa loo baahnaa yani waxa waaye
hataa waxaa la samayn lahaa waxyaabo shabag ah oo bir ah oo aan asaga ka dhex bixi karin oo laakiin biyaha mari karo oo kale in la sameeyo ama meeshii naftirkeed in shabag looga dabo oo yani meel uu ku dhaco asaga laga soo qabto la dilo mar walba ma arkin way ficnaan lahayd ma aysan dhicin yani waxa waaye adduunyada horumar bay gaartay annakana maantayto waxa waaye dunida saddexaad meesha ugu liidatay baan maraynaa ma loo baahna marka caruurta Soomaaliyeed waa in dabaasha la baraa iskoolkana in lagu soo daro baarlamaanka Soomaaliyeed si degdeg ah haddii baaqan uu soo gaaro madaxda waliba way ku jiraan oo qaranka yani muxuu ahaa sida madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Waare iyo yani muxuu ahaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed maalin walba roob waa imaanaya irkaan ama istaajin karta roobkiisa adiga waa maya irkaan mar walba Ilaahay baa ugu talagalay xilli inuu da'o irkaan maalin walba webigaan Ilaahay baa meesha marsiiyay fatahaad uu sameynaya maalin walba marka lama in adduunyada loo cabaado la yiraahdo masiiba dhacday dhibaata dhacday ma loo baahno waxa loo baahan yahay dadku in la baro dabaasha isbadbaadinta in la baro ayaa loo baahan yahay taada kale webigaan in laga faa'iideysto loo baahan yahay webigaan waliba aniga waxaan qabaa in la leexiyo gabigiisa magaalada in laga leexiyo waana la leexin karaa mashruuc yar buu u baahan yahay maana sida Liibiya oo kale wada ogtiin dhul Sahara ay ahayd madaxweynihii wuu fakiray Muammar al-Gaddafi dhul Sahara ay webi marsiyay webi asaga macmala uu samaystay ayuu sameeyay war dhulkeeni Saharaas isku mid maaha Saharaas oo bacaad iyo balaayo iyo ciid iyo wax walba wadato ayaa webi laga jeexay aqligeena ma keeni waayo dhulkan adeega badan oo quruxda badan haddii maantayto company intii maarkin muxuu la yiraahdo naga leexi webiga meeshan ka leexi oo magaalada dhexdeeda aratuur laga dhigo gabigiisa geedo waaweyn in lagu beero webiga yani geedo waaweyn lagu beero dhulkaas dhul beereed laga dhigto lagaba leexi magaalada dhan waa muhiim imma haddii kale magaalada in meesha laga raro ay ka guurto Janti Kundish iyo Nuur Fanax iyo halkaas iyo Ceelgaal buurahaas korkood inaad dhistaan oo ka guurtaan magaalada Beledweyne sida gebiyaha inaan ugu baaqo dadku hala baro dabaasha waa shay muhiim ah oo runtii ma arkin muxuu ahaa lagu badbaadi karo saacadahan oo kale markii la gaaro dadka wabiyada agtooda degan waliba waxa waay mastin looga dhigo waay si yani muxuu ahaa caruurtoodii iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii ay u badbaadiyaan aabaha waa inuu barta dabaasha hooyada waa inay barataa ma arkin wiilku waa inuu bartaa gabadha waa inay barataa sida loo dabaasho waa inay bartaan si ay isu badbaadiyaan waa laga maarmaan waay marka insha Allah ta'ala ilaahay subhanahu wa ta'ala masaa'ibtaas naga hor istaago wixii dhintay Allah u naxariisto inta nool ilaahay subhanahu wa ta'ala yani muxuu ahaa uu markin muxuu ahaa ha badbaadiyo roobkaasna kolba halaagaas oo ilaahay naga yareeyo marka waxaan leeyahay ragga miidka raadinayo oo dadka dhintay oo baada goobka ugu jiro qaabkaas wax looma raadiyo doon korkeed wax lagu ma raadiyo rag experts ah oo waliba dadka jareerta ah oo jareerweynihii makanihii Beledweyne deganaayo kalluumaystada ahaayeen ha loo diro dadkaas oo runtii dad qiimo badan ah oo badmaax in laga helo laga yaabo ha loo diro yani dadka miidkooda meelaha oo yani muxuu ahaa geedaha waaweyn ku yaalo ku dumay ama ma arkin muxuu ahaa meelaha ya gododka ah bal ha laga raadiyo ilaahay ha sahlo aad iyo aad baan ugu xumahay wixii meesha ka dhacay Soomaaliha u gurmudo dadka reer Beledweyne insha Allah ta'ala wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh